kulanta waxaan wanaagsan daawadayaal wa markii la yimiro maanta waxaan qabaneynaa dood doodaas oo ku saabsan gabdhaha Soomaaliyeed ee wax bartay caqabadaha ay kala kulmaan goobaha ay shaqo doonteen iyo sidoo kale waxyaabaha lagu takooro marka ay shaqo raadiska yihiin ay wax bartaan doodani waxa ay kala qayb galaya Aamino Sahra iyo Caasho ku soo dhawaada barnaamijka ku dhawaada barnaamijka waana mahadsantii martiqaadkiina iyo cazumada ay cazumteen Cap TV ee magaciisa waa Aisha gabdhaha Soomaaliyeed daanahay caqabado tir badan ka dareen kala kulanaa mujtamaaca mise bulshada mise ray mise bay'ada ku noolnahay Emiru ku maadsan tahay barnaamijkan oo maanta nagu cazuntay aad u maadsan tahay walaalay horta waxa waaye waa cabasho badan kala kulanaa shaqooyinka mar lacagta lagu dhibaa mar waa lagu dhibaateynaa aquuqdeena malahan aquuqd wax maanta oo kama helno marka aada walaa oo habashi badan kala kulanna shaqooyinka oo maalinlaha ah Amir waa ku dhawaa barnaamijkaada ee casuumaadka maanta ee noo sameeyay Cap TV oo ku maadsan yihiin shaqooyinkana wax badan ba kala kulanaa adiga oo maanta dugsi dhexe hoose sare kasoo dhameeyay hadda jaamacad dhameysay shaqooyinka marka doonanay sidoo kale to ee caqabado badan ay kala kulmeysid way jirtaa hal iyo labo iyo saddex maaha Aisha maxay tahay dhibaatooyinka ugu badan ee gabdhaha soo gaaro marka ay shaqeynayaan ama ay shaqo raadiska yihiin intaba dhibaatooyinka ee kala kulmaan gabdhaha horta way tiro badan tahay mid ugu horeysa waxay tahay horta saameynta horta hadii la dhaho hal way jirtaa oo wiilasha iyo gabdhaha ay ka siman yihiin oo taasoo ah aqoon 4.5 mise graduation say dhan Soomaalida tan gabdhaha u qaaska ay waxaa kamid ah gabadhii in jinsi lagu takooro gabadhii adiga 9 bilood ay ku dhalatay ayada 9 bilood ay ku dhalatay wiilka 9 ku dhashay gabadhii 9 ay ku dhalatay gabadhii sidii wiilka wax loo soo baray camal loo soo baray gabadhii qarashki wiilka lagu bixiyay mid lamid ah lagu bixiyay 4 sano 8 sano ilaa 4 sano kale ilaa heer jaamacad ay gaartay still meeshi markay tagto ay tiraado now waa sameeyay waxa sameyn karo waa soo bartay intaa baran karo gabadhii waxaa la dhahaa waxa lagu matalaa sida Soomaaliyeed jaamacad naageed jika ka dambeysa ah camal waxaa la waalid ku guriga ka bilaabanay waa soo baratay waxba soo baratay guriga joogtaa cuntadii ilmaha u kari wiilishi waxaan u qabo saan wax u yeel guriga ka bilaabanay caqabadaha qaad tan xigto markay banaanka u baxday gabadhii waxay kala kulmay jinsi caqabad jinsiyad gabadhii jirkeedu rabaa waxaa lagu xujeeyay in jirkeedu bixiso mise in camal oo qaab ay isku dhiibto koow inaysan ayadoo dhiibin laga yaabo in exam u gasho oo ay u tartanto ayada ugu horeyso still waxaa la hordhigaa in ayada ay jinsiyad ahaanteeda looga faa'iideysto haddaa camal jirkaaga bixiso camal waa leedahay hadaadan bixin malihi shaqada qof kale la siina ayadoo imtixaan usoo gashay usoo dadaashay usoo socotay still waa soo waxbaratay marka caqabadaha hal iyo laba ma ahan horta Amir waxa shaqada markaad oo macnaha oo raadinaysid waxay ku dadka qadana isku hal ma ahan dad waxay ku leeyihiin macnaha hadaa shaqada qabanaysid nimana isku joogo oo ay ku dhahayaan hadaa adiga noo shaqeynaysid macnaha adiga macnaha muko macnaha muko ay tataabashay waxaas ay qaarada ku weydiinayaan isku jiro xafiisada qaar saas waaya hadaa adiga macnaha adiga diidid shaqo ma lagu siinayo waxay ku leenahay ana ila saaxiib ana shaqo ku siinayo meelii balan ku geynaya waxaas u dadahay marka hadaa adiga diididna sasa ku shaqo la'da shaqo meelis caqabadaha aniga soo koobay caqabadaha laga kulmo way badan yihiin marka koowaad oo kale waxaa laga yaabaa inaa meel imtixaan u gasho meeshaasna laga rabo toban qof oo kale ugu yaraan waxaa galeysa imtixaankaas 100 qof baa galeysa iyada oo tobankaas qofna ay xulan yihiin ama meeshooda reerka u joogaan ama qof ayaga waalidiintooda qof ka mid ah ay u joogtaa midda labaad ee kala kulmeysa caqabada waxaa waaya marka aada xafiiska aad tagto kaleeta sidaa u sugeysa inaa shaqo lagu siiyo ama interview laga qaado in yacni qofkii shaqada u doonatay inuu kugu soo xadgudbo tan saddexaad aa la kulmeysid waxay tahay qofka markaa shaqada u doonato wuxuu kuu dirayaa ama nabadoonkaada ama qof adii damiinka ah damiinkaas oo kuu diray iyo waxaa laga yaabaa qofka a shaqada u doonatay inuu qalaaf ka dhexeeyo qabiil ahaanna lagugu takooro
وعشرة سائن عايشة مد إلا باك شكتي أنت بدن عقبلها قبل أي كلو كل ما كريت مد إنعا إنك صوب إلا وتم أنا فاهمك كو إلا بي قبل مركب بلشيد الصومالية تقن إيه هو إيه كوه سامل لي كرا إن سلك إيه كوه يوم حنيتي إن قبلها قبلها دباتو إن كوذا حلق الجاهلية ذا بالله وتي أنت سدينت الإسلام كمانين أن أنتو سدينت السلام كسود النبي عليه الصلاة والسلام لوسو دي من رسالة ده قبلها هو هر والآس جري والحبال جري جودا الجلين جري نينك الجبر يا أولاد توجي جيسو اسبدلي جري أصو أنت سك عرا بري إن عيب وكان تري اللي بات كانتو الحمد لله رب العالمين دين قروح بدن وإله نوسو دي جي نبي قروح بدن نبي عليه الصلاة والسلام ونوسو دي بي سقروح بدن نوسو جرسي عدالة ده وما أنت هدي لا ده هو حتى نرجو أو جنسي أهان هذه الأدوات حتى جندرك ما أنت الحمد لله رب العالمين قرآن كمال سرون جرسي أو إلى أوان الشرفة تنك الله حكتو إن والد كجورج كبلابنة خرطة قبلها هذا مح أمه ده عليك لاست 15 سنة تمان كسن قدام بيه إن أو صائف تينته وهو قبلها حوالا من بريجرين هو يو إن كان مركي نوشة كيان وحدها يعني ويلكي أه أرتو مد سكول المدائي وحاس مدجري جري دكسية لآذي جري قبلي دكسي ملا برايو guriga joogay gabdhii gabdhii guriga joogay xoolahi raace waxaaba xoolahi daba socota guriga wiilkii wax baranay dugsiga aaday quraanka dhiganay ee cuntadiisa iyo nidaamkiisa u sii sameeyay oo hagaajinay markii taas ay ahayd sidisa oo ahayd markii laga soo gudbi hada gabdhii wax barashada waa la baraarugay waxay gelin badan dhibaatooyin badan dib badan markii kidib gabdhii hada wax barashada loo ogolaaday gabadhii markay wax barato wax ugu horeey ku nigi jibinaya family members adiga qaraabadaada ku dhaw hadeesna hooyada aabaha ahayn abtigi eedadii shaqada sidada banaan waa xabaay waa biti risq waa ilaahay bixiyo qofkii asagoo ablaa gareysanaya mise raadsanaya mise qofkii shaqada uu ku howlan yahay waxay kow shaqada ka bilaabaneysa jaamacadaadan maxay taraysa jikada noogal guriga wax nooga qabo hooyada ku baahan waalidkaaga ku baahan xoogaa wax ku tirt xoogaa goorma la helaa intaas wax baraneysa intaas wax dhiganeysa marka xoogaaga la helay lahaana shaqo waxaan loo jooginaa ka aaday horta caqabad ugu horeysa guriga isku bilaabane waayo horan waxba lama barin jirin hadda markay dadka baraarugeen oo in wax la baro oo iskooladii iyo madaristii iyo waxbarashadii loo ogaaday gabdhihii in intifaacooda iyo qaar wiilasha qaar ay ka sarreeyaan caqabad ugu weyn oo laga dhigaa waxay tahay in gabadhii la dhaho intaas wax baraneysa waxbarasho ku jirtay waalidkaaga xoogaaga markuu u baahnaa ma shaqeeyo waxaan loo joogin aadaysa family saas ku soo bilaabaneysa dhibaatadan oo ah in gabdhaha waxbarashadoodan alxamdulillah meel fog anaga la keenay waabana la aasi jiro waana la qarin jiraba ninkii gabar ay u dhalatay waaba nixi jiro waa madowaan jirin dhihiisa iyo wejigiisa wararka warbixinada waraysiyada iyo falanqaynta kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteena Telegram ee kaab Somali TV haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keena www.kaabtv.com si aad ula socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba Kaab TV waa kaabaha bulshadeena.